بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلان توعنو وناكسن داو ديال دلكين بمالكستو هاد شوكتان هالكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامج كفلانقين تحوكت عالم كقضو بدا ينو ديرادة كساري دونو قيبتان وحاكم دا وراركي وقودن بيئة داقالة دا كسعودة ودن كيثوبيا ولحوينة هاد تركي غرجب دايب اردوقان او شاقي ان فرين وكالي هقاميها طالبان حوك يو معلومات ديراد وارنتان كسابسان اياني دين هنا madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo si kulul uga hadlay qaraxyo xoogan oo ruuxay shalay magaalada Kabul gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo waxyeelo soo gaartay askar Mareykanka qodobadan iyo kuwa kale ayaan idin hayna ee daawadayaal markale soo dhawaada waahgag dagaalada ka socda waddanka Ethiopia ayaa goor dhow ino soo socda hase ahaatee aynu ku bilaawno madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa ka hadlay qaraxyo waaweyn oo shalay ruuxay waddanka Afghanistan gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Kabul ugu horeen waxa uu sheegay in daadgureynta ka socota garoonka Kabul ay sii socon doonto kadib qaraxyadii ay ku dhinteen 60 qof oo ay ku jiraan 13 ka mid ah ciidamada Mareykanka waa inaynu dhameystirnaa howlgalkan waana sameyn doonaa ayuu yiri wuxuu sidoo kale wacad ku maray in la ugaarsan doono dadkii ka dambeeyay in ka badan 100 kun oo qof ayaa laga saaray Kabul oo gacanta u gashay Taliban 15kii Agoosto balse dad kale oo badan oo reer Afghanistan ayaa ku soo xoomay garoonka iyadoo ay soo dhawaatay muddada kama dambeysta ah ee ciidamada Mareykanka loo qabtay inay uga baxaan waddankaasi 1-30 Agoosto Biden ayaa balan qaaday dhameystirka howlgalka waxana uu yiri nama carqaladeyn doonaan argagixisada weerarada shalay ayaa dhacay abaaro 12kii maghribnimo xilliga waddankaasi ki ugu horeeya ayaa lala beegsaday Abigate oo ah ciidamada Mareykanka iyo kuwa Britain ay ugu adeegayeen dadka galaya garoonka waxaana xigtay rasaas daqiiqada kadib ki labaad ayaa ka dhacay hotel ay saraakiisha Britain u adeegsanayeen inay ugu adeegaan dadka u dhashay Afghanistan ee doonaya in ay u safraan UK dad aad u fara badan ayaa isugu tagay garoonka iyaga oo rajo ka qaba in loo ogolaan doono inay raacaan diyaaradaha dadka daadgureynaya inkastoo ay jireen Digniino ay soo saareen saraakiisha Mareykanka iyo kuwa UK oo ku saabsaneed qatarta warres midaamina oo ay geystaan kooxda ISIS-K oo ka tirsan ururka isku magacaabay dowladda Islaamiga. Kooxdan ayaa goordan ba sheegatay warrada. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu yiri, ma cafin doonno, mana ilaabi doonno, waynu idinka aargudi doonnaa, wayna idin ugaarsan doonnaa, waanad ka shalaayi doontaan. Ciidamada ka tirsan kuwa Mareykanka ayaa ku dhintay qaraxyadaasi sida uu sheegay madaxa cutubka dhexe ee ciidamada Mareykanka General Frank. Waa markii ugu horeysay oo ay ciidamada Mareykanka qasaare kala kulmaan Afghanistan tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2020. Biden ayaa sheegay in ciidamada dhintay ay ahaayeen geesiyaal ku guda jiray howlgal nafurnimo ah oo lagu badbaadinayo nolosha dad kale. Frank ayaa sheegay in qatarta ISIS-K ay weli aad u sarreyso isla markaana ay ciidamada Mareykanka kala shaqeyn doonaan Taliban si loo joojiyo weerarada iyo in Taliban ay ka hortagaan weerar kale oo badan balse weerarka ayaa laga yaabaa inuu carqaladeeyo dadaalada daadgureynta iyadoo ay soo dhowdahay muddada kama dambeysta ah ee 13 Agoosto waxaa haatan garoonka Kabul ku sugan 5800 ciidamada Mareykanka ah iyo 1000 kuwa UK ah ilaa iyo haatan 104 rayid ah ayaa laga qaaday Afghanistan ilaa 5000 ayaa ku sugan garoonka qaar kale oo badan ayaana isku dayaya in ay ka gudbaan baraha kontrolada tiro dalal ah oo ay ku jiraan Canada, Belgiumka, Netherlands iyo Denmark ayaa joojiyay howlahooda. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu muddo 6 sano ah ilaalinayo garoonka ay haatan isaga baxayaan halkaasi. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo isna shalay kulan degdeg ah la qaatay saraakiil sare oo UK ayaa sheegay inay sii socon doonaan duulimaadyada daadgureynta. Dhinaca kalena haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu fariin ka helay hoggaamiyeyaasha Taliban iyaga oo u soo bandhigay hindise ama talooyin ku aadan shaqada garoonka diyaaradaha Hamid Karzai International Airport ee magaalada Kabul. Madaxweyne Erdogan faahfaahin dheeraad ah kama aanu bixin qodobada ku xusan qoraalka gaarka ah ee ay Taliban u soo direen. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan waxa uu khudbad ka jeediyay munaasabadda 1910 sano guuradii ka soo wareegtay dagaalkii Malazgirt oo calaamad u ahaa bilowgii deganaanshihii Turkishka ee Antalya. Erdogan oo la hadlayay danjiryaal waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda deganaanshaha Afghanistan wuxuuna xusay inay Ankara sii wadi doonto wadaxaajoodka dhow ee ay la leeyihiin dhammaan kooxaha siyaasadeed ee dalka Afghanistan iyadoo ay muhiim tahay dhismaha dowlad loo dhan yahay oo karti dowladnimo leh. Erdogan
waxa uu beesha caalamka ku booriyay inay taageeraan Afghanistan si wax looga qabto xaaladda amniga, dhaqaalaha iyo caafimaadka gaar ahaan xanuunka COVID-19. Turkiga oo ay in ka badan 500 askari ka joogeen dalka Afghanistan ayaa bilaabay in loo soo daadguray dalkooda hooyo, iyadoo 304 askari ay ku soo laabteen magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Sidoo kale, 1,920 qof oo rayid Turki ah ayaa laga soo duuliyay Kabul, kuwaas oo diyaarada military lagu soo daabulayay maalmihii la soo dhaafay. Haddaba waxay ku soo kordhay xaaladda guud ee waddanka Afghanistan. Wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku kugu soo gudbin doonaa markana aynu eegno Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya. Iyadoo maanta ay Jimcad tahay, dagaalo xoogan waxa ay ka bilowdeen waaberigii Saaka aagag horle oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Ciidamada TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay soo qaadeen weerar aad u culus, waxaana weeraradaasi ay geysteen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxa ay tilmaamayaan TPLF inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano cusub oo ay ka arrimiyaan ciidamada federaalka iyo kuwa Amxaarada. Dhinaca canfartana, markii la eego dagaalada iyaguna waa ay sii baahayaan oo ciidamada TPLF ayaa la sheegayaa inay weerar lama filaan ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada canfarta oo ay la joogeen ciidanka federaalka. Waxa ay ka gudbeen dhulul bundooyinkoodii la jaray kadib markii ay buuraha ay koreen kana sii degeen waa ciidamada TPLF iyaga oo doonaya in ay qabsadaan aagag horle oo hadda gacantooda ka maqan. Dagaaladan oo u muuqda kuwa sii soconaya isla markaana aan joogsi lahayn ayaa haddana waxaa jira guulo ay dhinacyada kala sheeganayaan, maxaabiis la kala qabsaday, gaadiid dagaal oo sidoo kale gacanta lagu kala dhigay. Dhanka kalena, haddii aynu eegnana, ugu yaraan 210 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Weerarkan ayaa lagu eedeeyay inay geysteen dagaalyahanada Ola, balse jabhada Oromiya Ola ayaa eedeyntaasi beenisay iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Dagaalo adag oo ka dhacay bariga gobolka Waleega ayaa la sheegay in ay sababeen dhimashada 210 qof. Rabshadaha ayaa laga yaabaa inay ku sii fidaan deegaano kale. Xaaladda gobolka Oromiya ayaana u muuqata mid aan deganayn. Waxaa soo badanaya dadka rayidka ah ee la dilayo, waxaana dilka rayidkaasi isku eedeenaya dhinacyada dagaalamaya. Rayidkana iyaguna waxa ay bilaabeen inay ka cararaan meelo badan oo iyagu ay ku noolaayeen si aanay dhibaato u soo gaarin. Gudahan daawadan, intaynu ku soo gabagabaynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, intaynu barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.